subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Holax Somali TV, subscribe please. Waxay ahayd maalin Jimco ah, saacaduna waxay ahayd 1:26, waxaan u soo socday saaxiibtii xaafadeeda, waxayna ii jirtay 5 minit. Waxaan dareemay furihii inaan wadan oo xaafadan ku soo ilaabay. Kadib waxaan sameeyay mobaylkaygan la soo baxay, saacaduna waxay ahayd 1:00. Waalidiinteedana shaqada waxay ka imaadaan waqti dambe, waxay ka imaadaan 2:00 habeenimo. Waxaan go'aansaday guriga ayeeyday inaan aado, waxayna ii jirtay 10 minit. Anigoo wadada sii maraya waxaa arkay hoos ama shadow, saa u taqaan gadaala fiiri, wax waan ka waayay meesha. Yaab, ani maalintaas aad baan u cabsanayay. Waxaan maqlayaa shanqar, qof i dhaawan ku cunaya, ana gadaala u la laabanayay. Ilaa maadees guriga ayeeyday wax yarowba ii jirabo. Ayeeyday macaana fariin u qoray, waxaan ku yiri ayeey bal guriga banaankiisa ii soo istaag, waan soo socdaa, haye igu tiri. Anna markaan meesha imaadaba ayeeyday meesha taagan arka, aad baan u farxay. Waxaan islahaa waxba kuguma dhacaayo, waayo hadda waa badbaadaa islaa, laakiin waan qaldanaa anigoo wadada sii goyn rabaa dhab. Awaliyaaf duubtaba gacan weyn oo madowa ay qabsatay, gacantiisana nocnoc kaluu ahaa, wuuna i caburinaya ciil. Anna aad buu ii caburiyey, xitaa ma qaylin kareen. Markii dambe hoosaa fiiri, waxaaba arkow gacan madow iyo cidiyo dhaadheer, sidoo kale gacmihiisa calaamaday lahaayeen. Gabdho badan oo af duubtay, waa nin dilaa ah. Waxaan sameeyo aan garan waa, wuxuu igu yaryariisay waxyay timaha orenjiga leh, waan ku cunayaa, xaggee galaysaa maanta. Anna waxaan sameeyaa garan waa, markii dambe isoo qabtay dhulku igu sii daayay, way kuu dhammaatay ayeydaa ku tashanaysa soomaa, waan kuu dhammaynayaa. Waan ooynaay zayda u ooynaa ilintaydana dhulkii ku daadanaysa, way soo jiiday, way kala tuuray wab. Xanuunaad dareema. Markaa kadib aan arkay ninka suu eegi, wuxuu igu yiri waxay timaa orenjiga leh, waan kuu dhammaynayaa maanta. Wuxuuna ahaa nin nocnoc kale, indho waaweyn oo madmadow lahaa, afkiisana waaweyn. Aad baan u cabsanaa, waxaan sameeya garaa adi xaggee galaysaa ya ayeydaa isku haleynaysa muujeeda, haddaan ku ceejinaya wuu ceejiye. Wariyaydaa, wariyaydaa, sheedaan yahow, maxay iga rabtaa? Neefti dhan oo igu xira waa neefsan waayey. Waxaa sameeyana waa garan waayey, yikan yaa kaa badbaaday anigoo leh, waan ku cunayaa asagoo ku haya gadaal. Qof gacanta iga soo taabtay, wuxuu ahaana moogi. Kadib ninka calaamadowba ii yeela dhoonti dhan oo iga xagtay. Gadaalan waxaa ka maqlay qof i dhahaay shanqar, sidaana kuu dambays haddaa furaada soo ilaawdid, ma fahmaysaa? Waana maalin Jimco, taariikhduna waa 13. Ninkana wuu qoslay, hahahaha, wax walbana waxay noqdeen madow. Anna meeshaasaan ku suuxay, ilaan si xun baa lii ciijiyey. Markaan soo kacay aniga cusbitaal G4, waalidiinteedu way soo kacday, way soo kacday, ku hayaan soo kacay. Waxaan jiifay qolka cusbitaalka, familkayga dhanna way ag taagnaayeen. Waana naxsanaa gadaala fiiri, waxaa arkay gabar mashiinta tataaban. Igaraal noqowlaal, maxaa dhaca meeshaan, maxaa u joogaa? Kadib waxay igu tiri waxaa lagaa soo qaaday dee adigoo guriga ayeeyda agteeda jiiftid, oo dhoonta dhan la lagaa cijiyeystay, fahmaysaa? Adoo dhan waa suuxsaneed, ayeeydaa ku aragtay shilka markuu dhacayay, saasaana meesha ku imaaday. Haddaana ayeeydaa ku soo badbaadin laheen, waa dhiman lahayd maanta. Xilligaasna dhiig badanaa kaa daadanaya dhuuntaada, ayeeyda 911 wacday, saasaa inta ku imaaday. Gabadha indheheeda fiiri cabsi, ninkii oo iga dhex muuqdaba. Yaab, ani maxaa dhacay gabadheydii, maxaad dareemaysaa? Anna walwal. Dhinaca midig markaan u soo jeestay, waxaaba arkaw furahaygo qaanada saaran, oo yaa inta keena naxdin. Ani furaan wuuba iga lumay. Okay asxaabay, layga saar, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Sheekadan waxaan ka akhristay meel, haddaba asxaabta halabuur weligiin ma maqasheen wax lagu magacaabo Lucy Dream. Lucy Dream waxaa waa ereyo aad duulaysid habeenkii oo dhan hawada ku jirta. Sheekadanna waxay ka dhacday Japan, haddaba caawa sheekadana ka hadlayna. Meesha ugu cabsida badan waxay tahay riyada dhexdeeda, qofa kuugu imaanaya dhabarku kaa taabanayaa, kadib wuu kuu qoslaa, hahaha.
هدبا شاكاد سيداني كوبي لاواتي ويلا وحوريونا لوسي دريم كدب رياضة دحذي إذا قفا أوي ماضي قف كينا حبضو كورفتي ويل كاد بوينا يي سيدوك لحنون فربضانو دريم ايي ديك فربضانو كرداتي هدبا ننكي رياضة أوي ماضا أوي ماضي كدب حكويري سؤالو ويدي ورهيدة سيدا وارك تانيو دمشادة وانا قصة حنون بادانو دعضي قصة دلبات مسقوش سيديت سانا مركا جري وحانكو رياضي انيقو بيا عبايو سيدو كالي سلا مركاس جعانتنا اد بي حنوني سي وحانقو انصدي انا مسقوش آده مسقوش يان اسو اردي البابكي مركان فوري بقل البابا ايجا سوهر بحي البابا دا دمانا ويحرناين البابكو قدام بيو ايا فرنا البابكي نوان غلي هدو مركان صور جلي مسقوشي وان فريستي حارام بلاوي دوك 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 حارام حاكار جلي اشوب اني جان وحا اسلا مسقولا كو جرتا الان مسقول كو مو جرين بسررتي اذان چيفي واه وان صور كعي مركاسا وحاد داري مسررتي انان كاذي كو شوبي واه أد بانون نحاي سوابتو أكاذي آن لفلن إنا ماش كوشو بابادن لكن وحاي سيري قبر يراتاي دم ملحن ولا شي إيقوين أولي يراه در رحمة أد بي أحانو سنايت سيدو كلا أيضان هبين والبوريون چرتي هبين با ميل وذي فديني بحي إتري ولا شي إيقا يري وحان كور ريوضا أنيقو ماش عيالك إيقو عياران جوغو كد باشا عيالك راعان بان راعي وحانا فريسان نقابتو قدام بيسو هادو باهاشي ماركي عركا آدي وحي ماشي سارنا دن هال هالي قدد انتان يا بي تعجب ولا مسحر با انيجي قبدا ولاشي ماشي كرسو هرني سيدو كالباهل كانو استاجي وايي هادو وحي ماشي نالا سارنا دن هال هالي قدد مناين يا بي تعجب قفل بو دمنا ماركي دن با ولاشي حلقي ديال الجار ايضان ويد من ربتي لكن وحي مقشي بالك حافد انو يالو كو هاي ساعدونا وحي كو بيقنات طبان ساعو هبين نمو هادا بشي كذي انو ماشا كو مدامانين قبدي رحمة ويز قدسي هادا نو حي كو ريوتي رياضي قبدي ولاشي ادنو يلفد دي اد بي او قس ليس ها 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 مركي دنبانا اد بي او نحسانات نمبا اوي مادنين كي قرب كو كتابتي وحو كو يري هاي سكود دين انا عررتد وا مركاذي وا دمانيسا رحموي هادا بجاريغ وحوب بلاب انو سعودو قبد الساحيبتي اذا هيدنا ماشي كد عضي قعانتانا كجبتي قبد ولاشي الرحمة هيدنا رياضي كسوك عضي مسكين هاه لو بري كد بوحا صوب عضي ساحيبتي اذا بحيتر ساحيبي قعانتان كجبي ما وحبا كجر الرياضة ها اي كتري وانا ريا اد وحنون بدن مالنتي دنبا ايضا وحس السمين ايسا جعانتا اسكاقا شي اصحابي اللاي قسار وانا كومات سنتين داو شدين God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepped.